بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن أولنا سند غضيال هلكن وبرت عن كلنا يوتيوب كنحرك وراركا سعيد عبد الله الدني وحوكبت بعد الشرق غول أذق الله دمع سنا إن لورد يقول حريرك إمارات كاي دبو سوء على سفيلة صوماليا تليه إن بدن كده جريب بيلو كده قال ما يشبه الدحاء يدلين أرنتن أروح جنا يا كدرتين طلابة أوقاتي مداري oo si aad loo hadlayo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idin kugu baahi doonaa hadii eebo uu raali ka noqdo waxa kale oo barnaamijka idin kugu soo gudbi doonaa Puntland howlgallo culus ayay bilowday hadaba howlgalladaas maxay yihiin soo dhawaada qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa waxaanu faahfaahin doonaa hadii eebo uu raali ka noqdo balse daawade hadii aad nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee hilmaamin aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka badbaaday shirqool halis ah oo loo maleeyay kaas oo mustaqbalkiisa dambe xitaa waxyeelayn lahaa Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu markaasii kulan gaar ah la qaatay dalaaliin ka socday madaxtooyada qaranka isla markaana doonayay in ay waanwaan iyo wada xaajood ku dhameeyaan arinta kala dhaxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isdiidooyinka siyaasadda la xiriirta Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubnahan oo shirar gaar ah ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa isku fahmi waayay qaabka loo wajahayo bilaabaha wada hadalada. Hadii uu Saciid Cabdullaahi Dani ogolaado ayaa la leeyahay wada hadaladan waxa uu xuqday kaar muhiim ah kaas oo ah in markaasii ay filaa Soomaaliya la shir tagto in ay wada hadal iyo wada xaajood ku dhameeyayso arinta maamulka Puntland ee iminka arulsan taas oo laf dhabarka jabin karto qorshaha siyaasadeed ee Saciid Cabdullaahi Dani talaabooyin dhowr ah oo ay kaga hortageyso Puntland in ay wada hadal iyo wada xaajood la gasho Saciid Cabdullaahi Dani in markaasii fila Soomaaliya qorshaan hadda ay u dejiso oo ah in markaasii wada hadal iyo wada xaajood la furo ayay dad badan qabaan aragtidaas in ay tahay mid aan waqtigan suuragal noqonaynin geesta kale xiriirka u dhaxeeyay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa waqtigan in uu dib u soo laba kacleynayo isla markaana dib boorka looga jafayo taliya hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAM Cabdullaahi Maxamed Cali Sembalunshi ayaa u amabaxay magaalada Dubai ee suutaga Imaaraadka Carabta halkaas oo dabcan uu ka amabaqaadi doono howlgallada dalka ka soconaya sidii Imaaraadku qayb kaga qaadan lahaa Imaaraadka ayaa ciidamada xooga dalka ku taageeray ka qayb qaadashada dagaalada tooska ah ee ka dhanka kooxda qabaarishta Al-Shabaab madaxweyne Xasan oo muddooyinka ugu dambeeyay la tuhmayay in uu gaabiyay xiriirka kala dhaxeeyay Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqda mid dib boor kaga jafaya si markaasii looga helo kaalmooyinkii kala duwanaa oo ay bixi jireen oo dhowr dhinac lahaa sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta nuxurka wararka markana waxaynu eegaynaa shabada dhexe wararka naga soo gaaraya gobolka shabada dhexe ayaa sheegaya in maanta iskoorimaad hubaysan uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaas kaas oo u dhixiyay ciidanka booliska Soomaaliya iyo Maleeshiyaad hubaysan dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan waxana goobta ka dhacay israsaasayn xoogan oo dhaliyay qasaare kala duwan ciidamada daraawishta booliska ayaa loo geeyay gobolka shabada dhexe inay kala dhex galaan Maleeshiya balad dagaalka ayaa yimid kadib markii isku dhaceen laba ciidan waxana goobta ka dhacay israsaasayn saabay qasaare leh dhimasho iyo dhaawac dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaashi Juuglaawe oo ahaa taliyaha ururka daraawishta booliska ee gobolka shabada dhexe marxuumka ayaa watay ciidamo booliis ah oo ay dawladdu geysay gobolkaas si ay u kala dhex galaan beelo dhowr jeer isku soo laalaabtay dilka taliyaha ayaa yimid kadib markii uu isku dayay inuu hubka dhigis ku sameeyo Maleeshiya deegaanka balse ay isku dhaceen labada ciidan
كدبنا داوع سوغاري ايو اودين تتاليا عبدو غادر محمد حاشي جوغلاوي حالا دا ايا هاتنا مد اهد او كعسن منجرو وحادر او كسوا بحاي هرشب اللي ايا دولد او كو ادن شقاقادا لغو دلي تاليها وطاليه اللبات دقال لغو دلي اسلطة دبات كان وعين اهد سبتدي مركي اسنان لقارجي تاليه سردقا دقمدا بردالي قبل كباي عاليو بورو او كورنت دقال لحمري بوليسكي يمن ليشيات كسونا هالكاسد hirshabeelle galmudug iyo koofur galbeed waxa haatan ka taagan colaad beeleedo saabay shaqaaqooyin kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho madare talaabooyin door ah ayuu qaadayaa duqa magaalada muqdisho yusuf xuseen jimcaale madare ayaa bilaabay isla xisaabtan dhab ah oo ku sameynayo dhamaan gudoomiyasha degmooyinka ee gobolka banaadir si shaqooyinkooda loo hubiyo madale ayaa kulan isla xisaabtan ah iyo dardargelin shaqo la yeeshay heerarka kala duwan ee maamul ee xamarjab waaberi oo ay ku jiraan gudoomiyashooda sidoo kale wuxuu warbixin la xiriirtay horumarnada iyo caqabadaha dhinaca shaqooyinka ka dhigaystay qaybaha kala duwan ee maamulada degmooyinka xamarjab iyo waaberi isagoo kula dardaarmay dardargelinta adeegyada loo hayo bulshada la dagaalanka maandooriyaha anshaxumada nadaafada in laga fogaado musuqmaasuqa waxaa kale uu faray madaxda maamulada degmooyinka xamar jajab iyo waaberi in si dhow looga warhayo bulshada ku nool degmada sida caruurta iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah shalay kulan kan la mid ah isla xisaabtan ah ay yeesheen heerarka kala duwan ee degmooyinka hodan iyo howlwadaag halkaas oo kulamo gaargaar ah uu kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa qorshahan isla xisaabtanka ah ee uu madaala bilaabay ayaa loo arkaa mid door ah oo ay tahay in markaasi uu kasoo dhalaalo geesta kalena warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ka oo ka ahaa Daesh howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaaladaas oo mararka qaar ay weerar ka fuliso kooxaha shabaab iyo Daesh saraakiisha amniga Puntland ayaa shaaca ka qaaday howlgalkan lagu soo qabtay ilaa 3 nin oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Daesh kuwaas oo lagu hayo Baaris xubnahan la soo qabtay ayaa si gaar ah loogu eedeeyay in ay Daesh u qaabilsanaayeen hanjabaadda ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kale waxa saraakiishu inta ku dareen inay sii wadi doonaan howlgalada noocan ah oo ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka maamulkaasi gobolada maamulka Puntland gaar ahaan Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka dhacay howlgallo isdaba joog ah oo karan ahaa kooxaha qabaarishta daawada halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad nagu cusubtay nagu soo biir amaana Allah.